السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان خيارتين ميل كستوا جوكتان كسو دوادا برنامج كين الليتيست هاديات كو حسوب تهداوه ده فلان سبسكرايب نوصار سي شارك ري صحيب دينا اللو داقا دمان تيم بالله يغنو قولي رقليا أدبادو قمات سانتين سيادو وحران تيم بارتين ندنو دي عياراتيو آنو كوب باللوني طبعا يوافا وحي سو سارتي warbixin taaso muujinaysa ilaa iyo 12 naadi in la ganaaxi doono isla markaana ay ku soo xad gudbeen sharciyigii loogu talagalay in lagu ilaaliyo kubada cagta iyo waliba xitaa wanaagyada financial fair play loogu magacaabo financial fair play ana ujeedadu waxay ahayd in naadiyadu markaas lacagta u soo xaroota iyo lacagta suuqa ay gelinayaan aysan kala badan tusaale hadii 1 milyan ay ku soo xaroato suuqu waxa ku furan 1 milyan inaad gelisid dabcan sodon markaas milyan ayaa la ogolaanay qofka inuu xitaa marka ama macnaha 300 kun aad inuu dhaafo qofka markaas tahay yaani ad lacag aan badnayn marka leego hadii 100 milyan ay ku soo xaratayna inaadan dhaafin 30 milyan marka lagu markaa 100 ka iibisid yani maasha ugu sareysay qalad aad adigu gashid inkastoo isbedeli doono sharciga cusub 2023ka in noqon doonto markaas tartiib tartiib ilaa iyo markaas 900 kiiba ay isticmaali doona sanaga ku xiga hadana ay noqon doona lacagaha kale iyagu hoos inay u dhici doona ilaa iyo 80 ilaa iyo sanadka 2025ka oo 100 kiiba 7 ay noqon doonaan 10 ka naadi ee la ciqaabi doono ay noqon doonaan dabcan waxaa la maamiyaa naadiyada Romi Inter horta iyagu suuqa kaliibsiga baa laga xanibi doonaa ha jugba ciqaab garka loo gelin doonaa dabcan kuwa waxaa la waa lagu helay oo way ku xad gudbeen waana la ogaaday marka leego saddexdii xiliyareed ee ugu dambeeyay marka waa waxa keenay markaas iyagu in la ciqaabo okay Marsilia PSG iyaguna waa lagu helay ku xad gudbida suuqa kaliibsiga ama ku xad gudbida suuqa kaliibsiga sidee laga yeelayaa marka waxaa laga yeelayaa iyagu ciqaab baa garka loo gelinayaa laakiin ciqaabtoodu waxay noqon doontaa lacag lacagtaas oo la tilmaamayo nadiga PSG oo kale 6 milyan ayaa laga yaabaa in garka loo geliyo sidii hore u dhacday markaas dhaqaale culus sanadkii 2014 ama markaas isfaham lagu dhameeyo xogaha ganaaxa markaas garka loo geliyo sidoo kale waxaa jira marka laba naadi oo kale oo iyagu lagu dhagan yahay isla markaana ganaax ku mutaysan karaya sidii wax u socdaan waa labada naadi ee Barcelona iyo waliba naadiga kubadda cagta Juventus macnaha Juventus iyo waliba Barcelona ma qirsanaba inay iyagu galeen dambi marka leego mana diyaar uma aha inay markaasi la hadlaan ruuxa jeegiisa waxba kama jiraan bay leeyihin waxay ku doodayaan in kuwan markaasi UEFA la yiraahdo ay yihiin kuwa kubadda cagta burburinaya aan markaasi ka qayb qaadanay horumarkeeda dhibaatooyin ba'an ka markaasi ku haya waxyaabo badan oo markaasi muhiimana iyagu ay markaasi ay ka gaabiyeen sidaas daradid xitaa miisku hadalkani la fariistaan diyaar uma marka saddexda saas baa loo kala qaybinaya maxkamad baa leeyahay in la islaado ama markaas dacwada aakhirkii ay guuleysato markaasi UEFA ama xitaa ay guuleystaan labada naadi ee Barcelona iyo Juventus iyadoo aan arki doona misleeda marka soo kaliibsiga sida Inter iyo waliba Roma looga ganaaxayo ayaa looga ganaaxi doonaa PSG Juventus iyo waliba Barcelona imma nadiga kubadda cagta PSG dabcan PSG xidiga badan baa la tilmaamayaa iyagu inay u dagaalami doonaan maalmaha ka haray Fofana baa kamida Bernardo Fofana markaan ka soo hadleyno aan u soo gudubno kooxda kubadda cagta ee Chelsea dabcan xidiga badan baa la xiriirinaya shalay tole Leicester City bay u tageen isla markaana dalab 70 milyan bay iyagu geeyeen dalabka nadiga kubadda cagta ee Chelsea way doonaysaa laacibkani soo qaato laacibka lafsadiisu wuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea laakiin mushkilad baa jirta mushkiladu waxay tahay in nadiga kubadda cagta la City diyaarisan weyn qiimahan waana wixii xalay tole si cad u sheegay ninkii Abraham Roger tobraha kooxda kubadda cagta la City kaas uu isagu leeyahay dalab fiican baan la kulanay buu yiri ah laakiin marka leeg waa la diiday waa la diiday macnaha 70 milyan kuma iibineyno ma aha waa iibineyno nadigu diyaar bay u tahay in iibiso laakiin goorma iibin doonta maalmaha ugu dambeeya isagu laacibkiisii buu la gaaray nadiga kubadda cagta Chelsea ilaa sanadka adiga 6 sano baa la tilmaamaya 2018 boqol in ku duugi doona 2027 meel hadii 6 sano baa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Chelsea uu la heshiiyeba laakiin waxay doonaysaa laacibkan in ay ka helaan dhaqaale fiican hadda wuxuu la tababaranayaa markaasi kooxda ayrada waaba laga saaray marka lagu isbuuc hore waa ku fashilmay tababarkii uu yimaado baa la yiri madama kooxda yar ka baan ku darnay macnaha waxa uu tusinaysaa laacibku si kasta ay atab waa baxaya nadiga kubadda cagta uu ka dhamaan doonaa Leicester laakiin dhaqaalaha ugu badan
waxaan qiyaasayaaba ninkan booska Harry Maguire, culayskii Harry Maguire inuu la degi doono. Ana lacag badan oo ka badan markaas City Harry Maguire bay doonayaan 87 million, 89 million, waa laga yaaba ama 85 million xitaa inay ku iibiyaan marka la eego. Laakiin ma isdhiibi doonaan si fudud inay isku dhiibaan ma sugi Celestan. Waa naadimada xadag ka mid ah kuwa ugu adag ee marka la xajoodo miiska wada hadalkan la fariisto. Sidoo kale Aubameyang, heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, almost in waxa la leeyahay wiilkan kooxda kubadda cagta Blues buu imanayaa garoonka Stamford Bridge. Naadigu diyaar buu yahay safkad inuu yimaado baa la yiri si uu uga arguto naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo xumeysay lacabka kabtanimadii ka qaaday, u diiday tababarkii, ka saartay kooxda, iibisay waliba qaab aan u qalmin marka la eego lacab u soo qidmeeyay, inkastoo qaladaad uu isagu lahaa. Haddana naadiga kubadda cagta safkeeda waa ka dhamaan doonaa Barcelona, wiilkan Chelsea buu isagu ahaan doonaa si uga arguto. Sidoo kale Antonio Gordon bay raadinayaan, Gordon lafsadiisu naadiga Everton diyaar uma inay iibiyaan, lafsadoodu 80 million ilaa meelaha bay doonayaan iyaguna ku iibiyaan ilaa 90 million. Wuxuu 60 million diyaar u tahay, laakiin dhowr 70 million baa la tilmaamayaa in ugu yaraan Everton ay diyaar u tahay inay ku iibiso. Waana suuq waawashay sida kelmaddu macno u leedahay. Suuqan ayaaba sidaas ma dhigi karaysa, maxaa yeelay marka xidiga Gordon adiga waxaa la yaabaa inaad maqlinba inaada maqleen baa laga yaabaa Gordon, ama dadkiina qaarkood aysan garanayn. Waa cunug yaro Everton, markaasi laba xiliyaareed aan la garanaynin, kulamo yar isagu ciyaaray. Laakiin suuqu ficlan wuu waalanayaa, waa waali waxa hadda ka soconaya. Waxaan ka hadlaynaa lacag 70 million, 70 million waa lacagtii markaas lagu burburiyey lacagaan dhammayn Vigo wagii marka Real Madrid ay la wareegeysay. Lacago macnaha raggii haliyada ahaa markaas kooxdu ay kaga tegayeen lacago waa leeyahay. Laakiin maanta waxa ay ku tusinaysaa suuqa kaliibsiga sida uu waashay lacagtuna ay u qiimo beeshay. Waxaan aqrinayaa warbixino dhowr oo laga daabacay wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United, Lisandro Martinez. Shalay tole la xalay tole, ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee lagu amaarka loo ammaanay marka la naadiga kubadda cagta United ka tirsanaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United waxaa lagu ammaanay wacdaradii ay sameysay weliba kooxda kubadda cagta United sida ugu guuleystay in uu doorkiisa ugu yaraan soo muujiyo, isla markaana laacibkan niyad kooxdu wuxuu u dhisay baa la tilmaamayaa in ay shax adag markaas dhisi karayso, weliba ay ka faa'iideysan karayso Janiska haysto Manchester United. Sidaas daradeed wiilku waa la ammaanay, naadigu wuu la hormari karayaa baa la leeyahay. Naadiga kubadda cagta Unitedna isagoo build up-ka ku fiicnaa, haddana isaga iyo Varane way isfahmayaan baa la tilmaamayaa. Laakiin ogsoonow isagu inuu ku faa'iiday kulankaas oo wax badan isagu sameeyey, cajiib uu ahaa, u dagaalay, weliba xitaa keligii maaha Malaysia oo kale markaad aragtid wuxuu ka mid ahaa raggii kulanka ku faa'iiday, maxaa yeelay wuxuu isagu waa laacibka cajiib, degdegsiimo badnaa markaad aragtid, baaskiisu cajiib ay ahaayeen, laadadka uu soo qaaday, yacni waa laacib nocuma kooxda kubadda cagta United waqtiyada soo aadan booskaas ka caawin doona. Sidoo kale naadigu saacadaha soo aadan waxay xoogga saari doontaa baa la tilmaamayaa Super Frankie de Jong. Sheekadu markii xoogaa dantay oo Chelsea baa soo gashay lahaa, hadda sheekadu way soo noolaanaysaa, Man United way soo noolaanaysaa. Weliba xitaa wararkii Bayern Munich la xiriirinaya shalay tole way beeninayaan warbaahino dhowr oo Jarmalka ka dhisan, sida markaas shabakada Sport Bild ee waddankaasi Jarmalka iyo Bild labaduba intaba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Bayern inaysan diyaar u ahayn lacagta Barcelona ay ku doonayso, aslanba laacibkan ay soo qaadan doonin marka la eego xidiga badan iyagu ay haystaan, baahidaas badan aysan jirin marka la eego. Marka Frankie de Jong waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta United inuu aado waqti la tilmaamayay, isagu inuu ahaa ninkii like isagu ku qabtay postigii Casemiro lagu soo dhaweynayay. Macnaha bal qiyaas haddii way u hirgasho Man United, yacni talaabo dharbaaxadii qarnigan baan dhihi doonaa, sababtoo ah bal qiyaas naadiga kubadda cagta United oo qadkeeda dhexe markaasi labada xidig kubad joojiyaasha ka kooban de Jong iyo Casemiro, bal qiyaas gadaalna cunuga Martinez iyo weliba xidig kale ay joogaan, garbahana xidiga ay ku haystaan weerarka qadka dhexe Bruno Eriksen uu ka horeeyo, yacni qiyaas kooxdaasi halka ay gaari karto, kooxdaasi halka ay ku dhamaysan karto haddii intaas ay u hirgasho Antonina loo keeno United, waxaanu hubnaa shaki la'aan, iyadoo aan ognahay xitaa macalinku waqti inay u baahan yihiin inay isfahmi karaan. Laakiin United waxaan dhihi karaynaa ugu yaraan meel haddaysan gaarin kaalinta saddexaad u dagaalami kartaa, oo meesha ugu yar baan ka hadlayaa, sababtoo ah Janis wuu jiraa sanadkan, Janiska sanadkan jira, xitaa Arsenal baa ku guuleysan karaysa horyaalka, sababtoo ah
نادي كبد عقت يونايتد مرك عيارته كل ما قيبته رأي جوليستان وحلا أدي دونا مونديالك وأنا وح عاون دونا كوحها ودمبا ليفل هذه حلالات قيبته رجب جب قلب قلب يتها قيبته دمبا يسوق عكرتها يونايتد لكن وإن يونايتد وكله يو قيبته رأي في عنادان وسيتة وح قد قال الله ميزو marka wana ka dhin wala gaya marka hadad aragtid Dion iyo Oliver Nika Casemiro u taaga Bruno Correa Bruno aakhirkii ka saru ahay koobkii marka Premier League la lama yaabi doono ima nadiyo kubada cagta marka Barcelona baan ku soo xiri doona wiilkii Bianich ah waxa la tilmaamaya isagu in daqiiqado badan uu heli doono tanna waxay ka dambeysay kadib markii qaybta farsamada iyo Oliver qaybta kale ee kooxda kubada cagta United ee Barcelona iyagu la fariisteen laacibkiisa markana waxa la jiray ama meesha laga saaray qodobadii dhigayay hadii daqiiqado badan isagu ciyaaro lacag waalib uu isagu helaya ah waxa jira qodob sidaas oo isaga jirjireeshiisada xidigaha qaar ee waalida ah waagii Bartomeu waa laga saaray si ninkan daqiiqado badan isagu ciyaaro marka Xavi waxa la yiri isagu taabashadiisa ninka saaxirka ee degdegsiimada leh baasaskiisa marka aadka u hooban marka laago diqada oo wax caawin doona kooxda kubada cagta ee Barcelona isla markaana daqiiqado badan buu ciyaari doonaa. Xavi sidoo kale maamulku ku cadaadinaya inay dadajiyaan heshiiska xidiga Joel Conde sababtoo ah ma doonayo baa la yiri wiilkan kulan kale soo aadan in marka ay dhacdo wiilka isagu nu ciyaari waayo. Waayo ninka heshiiskiisu wuxuu taagan yahay imma Pierre-Emerick Aubameyang ama xitaa xidiga markaasi Dubai sababtoo ah Umtiti macna badan ma soo kordhinayo bixitaankiisa uu ka tagay kooxda kubada cagta ee Barcelona laakiin lacagta kooxda kubada cagta ee Leeds uu ka qaadanayo waxa bixin doonta kooxda kubada cagta Barcelona mushaarkiis Barcelona buu ku leeyahay sidoo kale ogsoono lacag kale bay Leeds siin doonta oo ah laacibkan daqiiqadaha uu isagu ciyaaro macnaheedu yaa ba ka nasiib badan ba marka ninki ahaa markaasi Barcelona mushaarka ayaa bixisay koox kale oo ciyaar daqiiqado badan joogtan oo ciyaar Janis bay noqon doontaa markaasi hadii lugtiis isagu isku dilin uusan dhaawacmin daqiiqado badan buu ciyaaraya geesta kale wariyaha caanka ee Luis Mascaro waxa uu leeyahay nadiyo kubada cagta Barcelona go'aan bay ku gaareysaa in ay la dagaalanto jeeshkii hore laakiin dariiqad wanaagsan dariiqad asluub ixtiraam ay ku dheehan tahay dariiqad isfahama macnaha looda muqaddaska ama jeeshkii hore ee afarta hoggaamiye kooxda kubada cagta Barcelona sidii toddobaadkan baa looga waayay shaxda ayaa lagu dadaali doonaa baa la yiri in looga taqaluso si tartiib tartiib ah ninka ugu badan ee xiliyareedkan ciyaari doona wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Busquets sababtoo ah adigu waxa ogtahay baa la yiri wiilkan isagu Busquets inaan lahaynin laacib isagoo kale leh tilmaantiisa ama marka sifadiisa kale waa wax ay adag tahay in la soo helo waqti haadirkan hadda Zubimendi bay doonayaan Barcelona Busquets u diyaarinaysa 2023 Real wuxuu ka tirsan yahay Sociedad Zubimendi baa la yiraahdaa marka wiilkaas bay rabaan ee Busquets u diyaarinaya laakiin naadigu hadda waxa leeyahay way ka taqallusi doontaa xidigahaasi afarta ee hoggaamiyasha ninkii markaasi Roberto bedel buu ciyaaraya BK bedel buu ciyaari doonaa Alba waxa loo keenayaa Marco Alonso si booska loogu ciriiriyo xitaa Marco Alonso hadiisa suuragalay Xavi Galan baa la aadi doonaa yaani in la tartansiyo xidigii mustawa wanaagsan ii soo bandhiga uu ciyaaraya xidiga mustawa wanaagsan soo bandhigina ma ciyaaraya sababtoo ah Xavi uu ogyahay rahan inuusan ka dhigan karin mustaqbalkiisa ninka ka dambeeya waa nin la boorto liraado qofka doonta ahaa adiga ninka la boorto maslaxadda Barcelona wax ugu weyn ma jiro isaga ama saxiib ahaa ama waayo hadda ninkan isagu wuu ka ololeynay wuxuu ololeynay Victor Font muxuu u taageeray oo u keenay kooxda Barcelona taageerayaasha Barcelona baa jecel wuxuu ka arkay halka laga soo markaa jiidan kariyo adiga waxyaabaha shakhsiga hebel iyo idin dhaxaya waa ka gudbaysaa sababtoo maslaxadaada baa maslaxadaada maxay ku jirtaa laacibkan inaad soo jiidato kooxda keentid si taageerayaasha aad u heshid markaas isku duubnidoodu waa keenay qolkalib isku duubmay taageerayaasha isku maxay yar halay buu ahaa aad bay taageerayaashu jecel yihiin markaa geesta kale Bernardo waxa uu Romero leeyahay kama niyajabaysa kooxda uu u dagaalami doonta sidoo kale Voitna maalmaha soo dambeeyay halgan markaas u gali doonta sida ay u qaadan lahayd adigu maxay kula tahay Destiny United baa la tilmaamayaa